dalka Saudiga waxa si weyn loo hadal haya maxkamad ku taala dalkaasi oo xukun ku riday General Khalid bin Qarar al-Harbi oo horay u soo noqday madaxii hore ee nabad sugida xukunka maxkamadda oo 22 sano xariga kadib markii lagu soo eedeeyay eedeymo la xiriira musuqmaasuq xukunka lagu riday General Khalid ayaa sidoo kale waxa barbar socday ganaaxyo lacageed oo dhan rubuc milyan dollar maxkamadda ayaa xukunka intaas raacisay inuu bixiyo 3 milyan iyo bad dollar oo laaluush iyo hantiluunsiya. Agaasimihii hore ee abniga oo xilka hayay muddo 6 sano ku dhow ayaa lagu helay dambiyo been abuur, laaluush, qaadasho lacageed iyo ku takrifal dano gaara. Xukunka maxkamadda ayaa ahaa mid ka madanbaysa oo aan rafcaan laga qaadan karin. Sidoo kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Saudiga ayaa carabka ku adkaysay in dawladdu ay sii wadi doonto la dagaalanka musuqmaasuqa noocyadiisa kala duwan. Xamse Xayid, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121